dibiin maanta arimiyo arimo ka duwan arkayna waxa kamid maanta waxa socdaal leeyahay wabarka horta abshirdaha bal abshirdaha madde kala waxaan hadana maqli hayaa ani horta waxaan idka aan jirin in iska raabaado galjir geleyda marka ay geela la jirta intaas roob dhicin horteed oo horta firfirin jirta tartiga barqabe karrebeli rebel ortodii ay barqabtahay waa firfirin jirta aakhirtan markuu u dambeeyay oo kaliilaha ka canay oo horta guucay tartay alartay barqabka geelo u raadin jirta loo keen jiray markii loo keena karnaasiya loo qor jiray qurquraa loo sharci jiray maraa la saar jiray bargella lagu xiri jiray maanta waxaa arkaya wiilkii dugoodii oo gaadan inay juraan ay qurqurii bargellii kul isku soo diray gataan la keenay maanta waxaanu leehe reer waa gala oon welibaan ilehe dhogda xasan iyo majuumbihiisa iyo dad kala socda wixiiba aa la soo dhisay weliba inaga waxaan rabay oon aad u jeclahay ninka inaga ibraahim sheekh lelehe ana maarka ibraahim sheekh lele inaan meeshaan soo taaga waa rabi rabi midda kale waxaan mahaddaan ku celinaa ibraahim sheekh haddaad meeshaan westi ka baxay mahad weyn baa hadda u sii celinaa na soo dhisa taas mahad weyn baan sii celinaa taasi waa mid midda labaysa waxaan ku lehe wabarka iyo ninka la socdana waa lagu qaadi soo dhawaada adda loo soo dhawaada meeshaan adigoon imaadin ayaa dadka dharkaada ay wateen oo meelaha kasoo qaadanayeen oo iska wateen dadka dharkaada oo meelaha beejada ku dhegneed marka waxaa waaye adina wax laga sheegaa ma tihid maxaa yeele waa ku jirtay gafanaaseed maxaad noo qabatayna laleeya ma tihid nin cusubanaata markaan khayr allah ku siiyey kursiga allah ku siiyey maxaa yeeli meeshaan laba gafanaa hortaa martay meeshaan waxaa maray jiiraa maray waxaa maray dogto uwaas muxushme uwaasaa maray laakiin muxushme uwaas ma jiir waa aragnay wixiisaay waa soo aragnay hadday khayreed iyo hadday shareed baa soo aragnay laakiin waxaa waaye ciddaan meeshaan degno reer abaha barobogaandhaha dhulku jir waxay leeyihin dor xasan maba fiiriyey meelay afar boqolii shan boqolii kasoo dhici maba fiiriya barobogaandhaha aanoolle tuuli yaroo dhan lahoo yaroosaano kole maba fiirinahay sheekaasaasaana la dhaha waxaad yeelaysaa khayr allah ku sii horta kursiga waa soo geli maxaa yeeli ninkii ay cidda reabka ifaay aas maxamed cabdi taranzuuli oo dagoodiyi la socdo oo ogaadeen la socdo oo inti contrab oo maaratay wajeer ku nool ay la socoto odaabkii ajuraan la socdo kolleynaas kursi wayni noo malaynaa ku khayr qaba allah kaaga dhiga markaan inaas hadda nin oo maxaa yeeli duqow hadda kahor gabi tiri adhaan dhahay nirgacaana nugi cusub caafimaad baa koowaad aan lahay ad waxaan u malaynaa haddaadba nin aas taktar aas tahay kolley waxyaalaha qaarkood laguma sheegayaan umaynaa nin dad soo nin horta taktare waa nin dad soo xukuma waa nin ninkii nin daaweeyey kolley saas u xukuma garan wayni ma markaan waxaan yeelinaa insha allahu tacaala waa ku soo dhisaynaa buuco waa lagaa soo dhisaa insha allahu tacaala il waxaysa ilaahay ka dhinaha la dhexe bal ilaahay ka cabsan in may soomaali u kulusan tahay oo intaan ree magaal ama odayaal ayla socdaan maartaan weli ma arkin aan u malayna haa ishaa kala taqaan dadkan degoodii ma aha faay ma aha waa soomaali ilaahay oo kulansan oo dad saa isu wata dhagna waa qabnay marka horeba dhagaan qabnay khaas ahaan ree dumal warkiga maqla dhogtaha faya intaas ka taagano afar iyo shan ku taagano saas ku taagano fay waa kaas waa fay waxaan fay waa fay ugaas waa fay dhogta waa fay maxaa cabdi waa fay aad maqlaysa dhogta yaasi herto nimaasi hal raba maladiin sheeg subaxa niman aan gaari isla safuna dhogtaa ka sheekaysana waxay dhaheen dhogtaa idinkaaiba dowlad xaggii nin jirtaa wax naga siiya dhogtahan waxaa reer abooto u ah ciddaan faaraxo weliba dumaal ma aha ciddaan faaraxo meeshaan joogta ciddaan meeshaan degan dumaal magi sadex raayo le waa raayo reebu faraxa dhogtahan xaawo faaraxa dhasha horta soo dhoweeya xaawo faaraxa dhasha xasan maxamed aadan ibraahin ala dhaha axmow axmedkaad xaawo faaraxaas qabtay ibraahim buduq laagu dhasha nimanka reer cabdibotli hod maqasheen oo haddaan meeshan joogta macalin daawiid iyo maxamed ilik weyn nimanka oo kuwaa noo wastaagan oo la helay fadhi cid dhamaar helay fadhi haddana ibraahim axmedow cabdi axmedow sooma aa dhashay haddana labada gaar waa lasle ma jirta haddaad faay ku xamanaysaan dowladda waa tiina ma dhisaysan mase waa maya horta dowladda waa tiina dowladdana dowlad aas cidda leedahay maa soomaali dhamaan rabto
دكتور حسن وحرنا شحاو فارح أيا الله أنا عبدي أحمد آيلش دات كيدي أنا دات كيدي أنا سود وهذا قام فرنك سود وهذا وحيس نوين مادة وين لقى هليسين ربعه أنا وحنا هنن ربعه وحنا هنن لهلي وكوك على الدكان ربعه تان وولا ليه شيء دبا تضو وفر بطنته أنا بيم بقول عجرو أيو بيم ما يستان أيو بيم ما يستان دبا تضو زائد مقالة ويكديري أنا أصي درادة مقالة لبكده إيه داسو بديع هاد أزو بديح ماذا واقع منه وماذا واسوقش لكن وحن درسنا هاي إيه اللي قاعد بتحي مد الجيران كاينة ما مول برجع أسوق تجيزين أنا هينا ناجر قولك استبع وحا كوريا لطاب أي قبرت كفرنا إسا أنا كانوا أوجدين بين نوسو كي ملها باش حديث إلهي سوقي وسوقي ليسين وإنكو كبرنا هاي وحيالا بضان أرمى إنو حنا قلقبته xilka waad helaysa gaafanimadana waad soo gali doontaa sida aad maamulkaada xaga shaqo la'aanta uga qaban doona adaa og waxaan warku ugu baxaa insha Allah cidaan booco hadalkoodu waa maqlay waxayna is ma aragtay ay leeyhin in la gacan bidixayn hayay ay u haystaan oo xaga shaqada shaqalaan ay ku dhacday waxaan warku ugu baxaa hadda koora madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Siyaad Barre ayaa cidii jareerka ayaa u soo dacwootay waxay dhahayn jalasiyad anaga sidaan jareer u naane nin general ma qabno waside maaniga dambow haday general waalidun qora ogaada markii dambaba maanin ba soo socday ay qabsaday waxay dhayn jalasiyad waataa leh jareer general waa loo qora aw generalki waxaad noo qortani ma lahan markii insha Allah taala cidan general ma qabta laga bilaaw aniga iyo MCA gu u tartaray waxaan hayna mala insha Allah xaga shaqada di aad ilaahay xilku soo galiya boogna xariisto fuur cid insha Allah wa salaamu alaykum dadka dadka socda arkaysi waxay isla socdaan midnimo iyo rewjar in la mideeyo oo qof ayaga anfaca ay soo dhistaan ayay dadkan oo dhan isla socdaan maadaama ay reebaco kamid yihiin dadka wajar county anaga waxa way gudigan meesha fadhiyo arkaysiin codsiyaan idin wadana oo codsigaas as ku soo socda reebaco oo idinka dooneyna in is codsiga asaga naga qaadin diyaar buutin in codsiga in qaadin diyaar muutin waxaan wadnaa duco ducaan magaalada u wadnaa dad khayr qabaan wadnaa odayaal isla socotaanahay masaafuraanahay waxaan rabnaa inaan magaaladan u ducoyno maadaama oo reewajar intay tashteen ay fariisteen ay dad khayr qabo odayaal ay soo qaateen anaga waxaan wadnaa duco ducada iyada inaad naga qaadiin oo snow ballan qaadiin inays doctor ee teamkiisa soo dhiseysiin ayaa ducadaas waan ducada naga qaadiisiin خير الله ينسيه السلام عليكم ولا ليال ربعه وحن هذا دحت أنا وبعه بقولك وبقول ما حد من الدين علينا سيد أدمارته يبص عمرتين عضوي ماتين رك يضمربا ولا ليال أنا قا تتكلم صعده عدوا معها جيس خو وجره معها وحوي وأمد إلهي وحي وجر جوي واي anaga waxaanahay rewajer south ogaadeen baanahay anaga dhulkii aan ka iimaanay sidan oo kaleeto iyo ka sii fiican buu ahaa dawladdan magac bay leedahay gooni dawladdan waxaa la yiraahdaa salbalaar baa la yiraahdaa waa dawlad salbalaaran oo ma arta lagu kulansan yahay waa dawlad soo xulay oo xul ah waa dawlad ma arta loo idil yahay oo rewajer ay ku idil yihiin waaye anaga waxaan u maleynaa lixda sabka unti baan ma arkay aan ka campaign gareyno soo marnay laba bilo cidanaad ma aan arkin waxa inta aan u shaqeynayna waxa waaye dawlad isbeddel keenta oo dadka ma arkay daacad ugu shaqeysa oo loo idil yahay in aan ma arkay dadweynaha aan tusno saasa oo la socona ruux contractor asan nagu ma jiro ruux ma arkay contractor asan nagu ma jiro ruux ma arkay intuu siyaasadda koor galay ka dhacayna nagu ma jiro dad ma artaa odayaal ah hajiyaal ah culuma ah suldaamihi wawarkii ma artaa qoyskana dareedoodiye ma artaa wakiilka oga ah ma artaa dalkan Kenya yaa nala socda waxaanu maleeynaa wawar Cabdille
nin ma artaa ka afayenkiisa oo Kenya u joogo nin doorasho u taagan oo la socdo wali miin arkin waxaan u maleeyni suldaanka beesha maqabul nin oo la socdo oo doorasho u socdo wali miin arkin suldaanka maqabul baa socdo wabarkii wakiilkiisa baa socdo ixyaartii culimada oo idil baa socdo socota marka walaalayaal waxaan rabnaa horta sida ayada ina u fahantaan aniga waxaan nahay women reporter koogi soo gashay waxaan iskan isla jirnay waqtigaas oo sida gurbkan isla yahayne Ahmed Abdullahi oo gafanaa ah ee aniga oo Fadime Ibrahim oo women rep ah aan nahayne waqtigaas ee Cabdiraxmaan Culow oo senator oo GS South markaas gurbkaas ay tahay waxa soo bixanay iyo Ahmed Abdullahi jir ee aniga oo Fadime Ibrahim dugoodi gudigiis oo Nairobi aan soo bixin saasan isku duubnen haddana dadkan sida isku duubiyihiin waxa waayay Dr. Hassan dugoodihi Nairobi Mandera Wajir asoo calay masare ma maqashin dadkaas waa dad dadkaas waa dad la soo tacay oo la soo calay masare sida waqti aniga jir ma safarta kale waa soo galnay waxaanu ku soo galnay ducada ee midnimada dugoodi soma adaas ee midnimada saliinka raba kuraha waxa waaye hadaala kala qaybi waa yaraana kuraha hadaala kala qaybi waxa tafaraqas noqona waxa waaye ixtiraam ee xishmad ee walaal ene isku sii waa kura markaan waxaan in gocsanayna dadka reer waagala oo wajiya weste ina chocta hassan oo safarta dugoodi soo qaadeen aad dhistaan oo kuraha ugu shibtaan aad aad u mahadsantihiin aniga baray dhis buule maxa u taagan yahay kursi baarlamaanka haweenka women rep MP u taaganahay cid raa abahay maxaan ka cusnaa insha allah taariikh 9/8 inta ay cadeysaan aniga oo gabadhiin ah oo hal mar shuruq isku siisan insha Allah ha dalil ya mvua ma wingu soma haddii hadda meeshan rabitaan aan arkaa gabdhii reen zaayide warkayga markaa waa iska gaaban yahay aad inta aan dhahay waxa waayo aad ilaahay aad baan idin kaga mahadnaqay go'aankaas geesinimada oo lagu soo qaaday wuxuu yiri gabadhii waan bixiyay wuxuu dhahay muwa saddex shay buu israaciye wadaadki ha waan rarayna aan sugeynaa soma anigana gabadhaa yaradkeedaan bixinay haddii ilaahay yiraah gufti anaa qaaday idinkana bixintaad leedihiin laakiin waxaan rabnaa gabdhaha inaan ku shafro gabdhaha ayaana hoos loo dhigin waxaan isweydiisanayna kura waaya gabdhaha waa ka qiimo badan yihiin ha la ilaaliyo sharafta gabdhaha nimankan niman duqey waaye waxay dhali kareen waa soo dhaleen waxay soo dhaqi kareen waa soo dhaqeen hadda waxay rabaan xoogaa un ducaa ahoo insha allahu markii tooda rabbi ay imaato xisaabtu inuu ilaahay u fududeeyo yaa waxay rabaan inay xoogaa sadaqo ahoo aqoontooda iyo xirfadoodii iyo aqligoodii inay dadweynaha uga faa'iideeyaan haddii ilaahay yiraah cilmigeenna waa naaquusan yah waa yaryah ilmahan cilmi u baahan yihiin gradkeenna hadda waa D-. Badmaa shalay lahayd hataa askar in nagala qoro khatar aan ku jirnaa gradkii nagala qori lahay ma haysan ilmaheenna cilmigoodu waa xun yah caafimaadkeenna waa saas gabdhaha toosha lagu dhalina sooma biyaheennu waa kuwaas
dada nolol sheegay in ay oon u dhinteen abaartii hadda soo dhaafnay noloshii waa ariri weyn ay ku jirtaa dib weyn aan nahaas gabdhahayna dib weyn aan nahaysto marka madaxdan dooranana waxaan ku dooranaa ficilaan ku dooranaa sooma kan aabbahay waa kan waa reero maxamuud kan waa faay kan waa mantaan saasaan ku dooranaa sooma kuma doorano khibridooda kartidooda kuma doorano soo saas ma marka waxaan rabaa aniga ana kisto cilminiga waa leh dowladdan waqti dheer aan u soo shaqeeyay ceeb nooguma soo bixin meelahaan ka shaqaynaya inaad i tijaabisaan sanadkan aan rabaa maamoodinka